إن لبا يتبان أورور إن كوب بدن تهاي سومال لان إن كتر تمام هذا اللي بقول تدوب بقول أكون أم كير وحن رجينا إن إني صبحتان كأورردو إنه تايت نقوم كريو ديجان جارا حسبيادو أي قعنت وقترتو وقترن قدوم ياشيدو ومدة أن أود هيلين دونين أما أحتمالا إن وح عضينا يا وح على قياس يا إن اللي بقول أكون وقفتها لبي يتوان أور مركي كتر تمان اللوقي بيا واتك جران سنتي تاي يوني أفرتن كوني اللي حدا كوني سديتن كون ده حسب قرن إنه كسب بحه أنا جو إلير بدون يها أور سياسة ديت كوابري عبد الرساق تاش أور باهين توجو رمي حفيز كيس أور كوابري كل جهاي مقالة هرجيسا أيا وح وكدرين عليا يسلم مركي أنا وكه الله إن أور كيس وابري وكم النقضي وردي سو جد بيا إيمان تخلو واقن جد الديوان قرين ته سمالي له قدومي عبد الرساق قطاش وحوم هذا عليه قد الديوان قلين تورضع يصدق كله تاجر ياش بحد له إيك قب قاتي إن ورك وابري هو نقضه ورك وجهر يا ورضا سبالي له وأنا كان قدومي عبد الرساق قطاش أو سيد درين لو له الله يا تاجر ياش ورسيا صديق وابري أنا كوه الله يا دمان مجا عم ضحضة يهولو ذي ندى ورسيا صديق وابري إن أنا ما حد نقبل عدم تشيديو تاجر ياشا يو madaxda iyo dhamaan dadkii halganka weyn u soo galay een waa bari inay maanta ay noqoto ururka koowaad ee ku guuleystay magacyada ku soo baxay isla reebkii ugu dambeeyay ee ururadii galay tartankii laga soo baxay imka een waxaan rabaa inaan si kaliya laabo dadka reer Soomaaliland meel walba joogaan raado thank you very much aad baan idinku mahadnaqayna waxaan runtii abaalkiina ma gudi karno dhamaan goboladii lixda ahaa aanu ku tartanay dadka reer Soomaaliland sida ay waaberi ugu muujiyeen taageerada iyo hilowga ay qabaan Soomaaliland ka qurux badan Soomaaliland maanta runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqada iyo mabda aynu ku midownayna waxa weeyaan inaynu dhisno dal iyo dad ilbaxnimo iyo dowladnimo buuxda iyo isjacayl ku waara oo ku noolaada insha Allah taas weeyaan taa idinkuna noogu hiilinayseen aanu rabnayna maanta idinka mahadnaqno anoo ku hadlaya dhammaan madaxda iyo howlwadeenada iyo waxaha kala duwan rag iyo dumarba ee reer waaberi dhanka kale gudoomiyaha ururka waaberi Cabdirisaaq Qataash ayaa ka hadlay qaabka ay gudida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka ee Soomaaliland ay u kala reebeen ururadii ku soo tartamay ee ka badnaa 9kan hadda soo baxay commission ay de محلية دولة دو إجمتهاي إنه شغلة غبتها با هوشن قعدت كهاي and وحال سوق اللي ترتن عاد ياد وأذك and conditions هي شروطه عاد وعاد ذاك أي كوميشن كسو أي بندقين أو أي أورها ذا كتر تنسيني سيدا الشيخان مركي وراء ترى ذا سوق بحذاي وترى أمه قتا إنه عاد ياد حدا فتهاي هسه هاته and een kulli een hadal gumbu leeyahay een waa bari dadkii iyo dad iyo dhamaan taageerayaashii ku dadaalay go'aamiyay inay noqoto urur rasmi ah bay tahay maanta waajibkayagu inaannu mahadnaqno een ururada kale ee soo baxayna wanaag baan u rajaynaynaa iyagana ujeedadeeduna waxa weeyaan uu in saaxada Soomaaliland siyaasadu ay qurux badnaato taas ay anaga ahayd waan jecelayn anaga reer waaberi in tartan ka doorashooyinka soo socda la adkeeyo oo ay galaan ururo waaweyn oo maxaan ku sheegaa ay saddexdii xisbi hore si ay codka reer Soomaaliland aanu aad iyo aad ugu baahin laakiin hadda design ka waxaad moodaa inuu de u biir dhicinayo natiijooyinkii la filayay ee doorashooyinka soo socda guul baan rajaynaynaa muhiimaddu waxa weeyaan in la helo saaxad hufan iyo tartan xor iyo xalaal oo dalkan ka dhaca marka waaberi kulli mar walba sida ay hormuud ugu tahay bay doorasho ka soo dalkan ka dhaca diyaar ugu tahay waxaan rabaa dadka reer Soomaaliland inaan u cadeyno inaanan ku socon annaku een kaliya lab la kac iyo in la raadiyo urur iyo xisbi waxaan doonaynaa anagu waa dalkan taladiisa inaan wax ka bedelno hadii la hayd miy siyaasada een dalkan lagu soo hagaajiyay 30 sano u dambeeyay taas oo ay qabyaaladu noqotay basis aad u adag oo dhibaato ku ah dhalinyarada iyo aqoonta iyo ilbaxnimada intaba
urur inay ku badan tahay Soomaaliland inay ku tartamaan cod 600-700 kun ama ka yar een way ila yartahay aniga waxay ila muuqatay ay ku fiicnayd een in itixaanka een sida lagu gudbayaa een kulli iyo kulliba anagu een ila iyo maalintii la soo saaray raacyadana laga doonayo een waa bari masuuliyadda ay qaadanaysay wuxuu ahaa inay buuxiso shuruudihii lagu talagalay haday documentation tahay haday xafiis tahay haday madax taabasho tahay haday structure iyo nidaam tahay haday kala dambeyn tahay iyo haday tahay order loo hoggaansamo oo ay commissionka ururadu ugu hoggaaminayaan marka een arrimaha noocaas ah een waxaan rajaynaynaa inay soo bixitaanka ururadu inuu tight noqon karo laakiin een waxaan u aragnaa hadda in 9 urur iyo 3 hore 12 een doorashooyinka soo socda inay isugu tagaan een in codkii la doonayay Soomaaliland ururadii la doonayay inay cod badan ku soo baxaan inaanay ku soo bixi doonin ay ku soo baxayaan codad aad u yar taasina aanay ahayn siyaasada anuu dimuqraadiyadda iyo siyaasada aan aqaano waa in la tijmisiga doorashooyinka macnaheedu waxa weeyaan in urur ama xisbi uu helo aqlabiyad shacabiyadeed aqlabiyadda shacabiyadku maaha wixii ugu yaraa inaad wax ka hesho marka een Soomaaliland een waxa codaynaya waxa la qiyaasayaa inay 600 kun qof tahay 12 urur marka ay ku tartamaan loo qaybiyo waad ka garanaysaa intay tahay 1400 kun iyo 6000 kun iyo 8000 kun de xisbi qaran inuu ku soo baxo anigu way ila yartaa waxaan u arkaa in hoos u dhacaasi sax ahayn waayo xisbiyadu hore intaa ka badan bay ku soo baxayeen markii hore marka in maanta 12 sano kadib inay xisbiyadu xisbiya qaran ku noqon karaan wixii hore wax ka yar cod bixiyayaashuna ay sii bateen waxaan u arkaa inay xogaa biyo dhac ku jiro dimuqraadiyadda aanu doonaynay laakiin haddana ta muhiimka saxda ah waxay tahay in uu doorashooyin noo dhacaan dadku ay codkooda dhiibtaan waxa dhici karaysa sida loo tolay hadda cid walba ha u toshee inaanay u dhicin ee shacabku uu go'aamiyo doorashada isla markaasna aqlabiyadda ay helaan ururro aan lagu talagalaynin maanta oo maxaan ku sheegay helaan codka shacabka intiisa badan oo kuwii hore iyo in laba jibaar ka badan bay ku soo baxaan taasaana rajaynayaa waa bari inuu noqdo sababtoo ah waxaan isleeyahay waa bari waa ururka u taagan dalkan inuu dowladnimadiisa iyo habdhaqanka siyaasadeed wax ka bedelo marka rajo weyn baan ku qabnaa shacabkayaga rajada aan ka qabnaa waa bari hadaanu nahay inaan xisbi u soo gudubno waa rajada dadka reer Soomaaliland ay ka qabaan inay dowlad noqdaan mid la eego kale waxayna tahay oo u dhigantaa waa bari wuxuu doonayaa dalkan inuu qaran noqdo la ictiraafsan yahay oo dowladnimo hela rasmi ah wadada uu marayaana waxa weyn dalka dadkan degan inuu mideeyo dadka dhalinyarada ah gabdha iyo wiilal ee hibada aqooneed iyo kartida siyaasadeed lana inuu talada dalkan gacanta u geliyo isla markaasna uu dalkan u jeheeyo nidaam kala dambeyn oo sharciga iyo dhaqaalaha dalkan uu kobco oo dalkan dhaqaalihiisa bannaanka la soo dhigo reer Soomaaliland wax kaliya ka dhiman waxa ka dhiman wax weyn kow qabyaaladan siyaasadda noqotay in meesha laga saaro labo in dhaqaalaha dalkan la kobciyo si dadku ay uga mashquulaan qabyaaladda xisbiyadii ay u marayaan in ay noqdaan wax beeli leedahay oo kale ama qabiil leeyahay oo kale tababar ay rabtaa inay bedesho waa taa dalkan 30 sanadood kadib ma dowlad la'aan karo ictiraaf la'aan yacni ma dowladdiisu ma ictiraaf la'aan karto marka 30 sano waxa dhiman hadda waa inaynu dhaqaalaheenana dhisno dowladnimadana dhisno ictiraaf raadino marka waa inaan ogaano nidaam kasta oo dib inoogu celinaya taa hadda aad weydiisay oo ah in deegaan gaar ah xisbiyadu ay gacanta ugu jirto ugu jiraan gudoomiyasheedu waa midda aan u heelin doonin ama aan wax ka Ahmed Daahir Nuux Maxamuud Telefishanka Caalamiga ah ee Saam Hargeysa